guddoomiyaha gobolka Tog-dheer maxamed diiriyaxay del jiro warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa ayaa waxuu bulshada gobolka Tog-dheer u diray baaq ku aadan u diyaargarowga kaadhka codbixinta doorashooyinka Soomaaliland oo ka bilaabmi doona dabayaaqada bishan magaalada Burco. Waxaan halkan gobolka Tog-dheer uga diraya bisha 7-keeda waxa inoo bilaabmaysa diiwaangelintii gobolka Tog-dheer ayaa inoo bilaabmaysa. Waxaan ka codsanayaa dhammaan gobolka Tog-dheer degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa, xaruntiisa inaynu dhammaan u diyaar garowno diiwaangelinta oo aynu ka qayb qaadano sida gobollada kaleba uga qayb qaadanayaan nabadgelyadeenna aan ilaashanno. Waxaa ka howlgeli doona shaqaale badan oo komishinka ka socda, waxaa ka howlgeli doona ciidanka booliiska, waxaa ka howlgeli doona wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaantood waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa hawsha qaranka ee adag ee diiwaangelinta ah ee mustaqbalkeennii ah inay ka wada qayb qaataan, kalana shaqeeyaan cid kasta oo ka howlan hawsha oo ay gacan nagu siiyaan. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa inay una soo baxaan mataqaana si ay isu diiwaangelin lahayn ciddii aan qaangaadhin ee markii hore ka hadhay diiwaangelintii hore ama dabadda ku maqnayd ama mataqaana aan hore u qaadan kaarka inay gidi wada qaataan baan ku codsan. Geesta kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Tog-dheer Cali Maxamed Faarax Gaada Yare ayaa isaguna waxa uu ka hadlay dhacdo ka dhacday deegaanka Naqdhamije ee gobolka Tog-dheer, taasi oo ahayd haweeney 4 caruur ay dhashay iyo gurigeediiba dab ku qabadsiisay, taasoo 3 ka mid ah caruurtii ku geeriyoodeen dabkaasi, halka kii 4aadna cisbitaalka weyn ee magaalada Burco xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Shalay kowdiiyo barkii waxaana loo soo sheegay in 4 caruurii ku gubteen guri oo ay labana dhinteen, labana dhaawac yihiin. Ciidanka booliisku sidii awalba ahayd cadad ahayd way ka howlgaleen, gaadiid baan u dirnay iyo baarayaal ka howlgalay. Gabadhii oo markaa daxsatay oo ka tagtay meeshiina gacanta lagu soo dhigay, ubadkiina waa la soo qaaday intii dhaawac ahayd iyo dhimashintii dhimatayba isbitaalka la keenay, baaritaankiina waanu bilownay. Mid kalena halkan ku geeriyooday markaa isagana dhaawac lagu keenay, midna dhakhtarka lagu muxuu ahaa lagu daweynayaa. Gabadhii dee dhibaatada geysatay caruurteedii oo dhashay uun u geysatayna saaka xabsigaanu u dirnay. Insha allah waxaan leeyahay qoyska iyo qaraabadii iyo odaygii iyo eheladiiba iyo ciddii kolleyba caruurtaa dhashay ee way ka soo jeedeen sabar iyo iimaanna allah ka siiyo. Cabdiqani Baafa, Star TV, magaalada Burco.